وهجاك داوديال مركان وحن كوسو نقن إن ورئيسيا إن أفين كحجين كأهنا كسمها أفين كبرلمان كدولة ديان كصومالي دا مرو فردوس محمد أو علاج فرد سماء أنا سكون مغلوبين مركي هوري هلم فردوسا ما يمقشع مرو ها ولا لون كمغلوب كوسو دو تلفزيون كقرن كإثيوبيا وأي ولا لون وهجاك وحن جعل هاي إن معلمي ودن بيجي شركة طبنات الجولة برلمان كا أي كسرني مجالة تشيجا بالشركة سي قاب كي أيو أفلي مركورة وحن جعل هاي وربحين جود بالإنا نقصي سيد أمان نقورنت بسم الله أرتاح ومدة عالم كي يوم مدة ديجان كي ذلك وحن لاي هاي مركب قواد عيد ونكسن وحن نوفر ماي مالي كي خديس تهيد كل فدقي بشوا هيد صدق طبعا كي جنبود لوقن يالغية طبعا kal fadhigaygii tobnaad ee qoliyihii shanaad wuxuu noogu dhacay qaab iyo nidaam sharciyana waafaqsan habsami wanaagsan oo qurux badan leh waagag aan marba waxa la sheegayaa in khilaaf uu ka dhacay naam meesha ama goobta shirka baarlamaanka lagu qabanayay muxuu aha khilaafkaasi bal naga waran fadhigu markuu noo furmay koorankiina xaqiijinay ajendayaashiina aan soo dhigay ba waxa yar dhacay xogaa buuqa xildhibaanada qaar sidii qaab kooxaha iyaga oo abaabulan oo kale inay buuq kiciyaan ilaa markii uu horreysay lasoo galay laakiin alxamdulilah wax caqabada kumu keenin shirkii wax dee laysku afgaran waayey waqtigaa sharci ama nidaam waafaqsanna meesha kamu jirin marka buuq aduu loogu talagalay markan fadhigu qabsoomin baanu arkaynay saasay hadal. Waa marka loo eegayo dhanka baraha bulshada waxa lagu dhax socda in qaar kamid xildhibaanadu ay ka cabanayaan in sidii loo baahnaa aadan shirka aad ugu daadihin isla markaana caburin aad ku sameysay. Arintan maxaa ka jirta? Walaal wax caburin oo meesha horta ka jirtay oo anagu dareemaynaa ama aan waxa ra'yigayga dareensanaamaysan jirin sida la socotaana golahani waa golo aan lagu safaadi karin oo waa golihii sharci dejinta. waxyaabaha uu ku dhaqmayo tallaabooyinka uu qaaday iyo qaabka geedi socodkiisuba waa qaab sharciga in waafaqsan yahay ay lagama maarmaan tahay qofkii ku xadgudbana ay cawaaqibkiisa ama tallaabadiisa uu qaadayo si bal sidaad la socotaan ba golahani wuxuu ahaa golo yacni taariikh hadda kala duwan maraya waayo golahan shanaad waxaa dhexdiisa ka dhex dhacay isbeddel isbeddelkaasi wuxuu u kalifay golahan inuu noqdo golo cadcadaan iyo isla xisaabtan iyo xeeday cadcadaan ku dhaqma marka walaal wax aan dhahayna caburisa muusan jirin bal waxaan tusaale ahaan kuu siinayaa markaan ajendayaasha soo dhignay maadaama xisbi uu yahay maxayda golahan dhammaantii xisbi ka tirsan yahay inaan idi maxaa soo jeedinaa ama fikir oo kaleoo lagu biirinayo taasaa kuu cadaynaysa walaal wax caburin inayna jirin mudanayaashuna ay xor ahaayeen inay waxay ku darayaan ay ku daraan laakiin cod aqlabiyad ah maadaama inagu ku dhaqmayno majority rule-ka in lagu kala baxo marka waxa caqabada ama caburisoon anugu islahaa meesha way ka jirtay mu jirin bal xildhibaano kaloo mudanayaalaba meesha fadhiyey marka kuwaasna waa dhici kartaa inaad wareysi dooniya la yeelatan ama la kala saanba waagaag marka waa maxay natiijadii ka soo baxday shirka kadib markii idiin soo dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey go'aamada iyo natiijooyin ka soo baxay shirka maxaa ka mid a go'aamadii horta ka soo baxay horta kulankaasi kulankii caadiga ah buu ahaa una uu sababo jiro sida covid-19 uu dib ugu dhacsanaa marka walaal waxa ka soo baxay inuu golihii inuu kalfadhigaasi si qurux badan oo wanaagsan oo habsamina noogu dhacay cadcadaan iyo isla xisaabtan cadna meeshaas ay ka jirtay oo xukuumadda dhaliilaheedii loo soo wada jeediyey qaybihii wixii ay saxeenna maadaama uu leeyahay golahani guddi joogto oo kormeer ku baxa meelaha degmooyinka iyo gobollada iyo qabale walbaba soo istaaga ay jireen warbixintoodii waxyaabihii ay ku saxeenna halkaa lagu soo jeediyey dhaliilihii ay lahaayeenna halkaa ku kala qaateen marka walaal waxaa ka soo baxay inuu kalfadhigii noogu soo dhammaaday si habsami leh waxa kaloo markii u dambeysay ay noqotay in maadaama golahan uu yahay golihii sharci dejinta hay-adiisa si loo ilaaliyo uuna leeyahay awaamiir uu golahani ku dhaqmo oo ah maxayda awaamiirta iyo anshaxa golahani in la sameeyo anshax marin xubnihii halkaas anshax darro golahan ku sameeyey in la fuliyo ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad u gudbinaysid bulshada kaa daawanaysa tv-ga qaranka walaal bulshada deegaanka iyo dalkaba waxaan u gudbinayaa marka koowaad inay noqdaan bulsho
كدق ما أو إلى شذا نبت قريه ده دو أنحاء هذي قابدق إن كي إياه خمسة من سعد كي إياه النقطة برشو هذه شير صور هيسا أو إسعاوسا مركب برشو ديجان كي يدلهم بوحن لي هاي النقطة كومر والبع أتاجن إلى أنت نبت قريه ده كوم طلبا ضاهن النقطة برشو إسعاوسا إياه إن النقطة برشو أتاجن لحساب تلك الحكومة ده طلبا وهيسا